odayaasha dhaqanka beesha direeda ayaa maanta magaalada muqdisho waxay ku yeesheen kulan ay uga hadlayeen dagaal u dhexeeya laba beelood oo sababay dhimashada dhaawacyo barakicin dad rayida oo ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanada Kabxanle iyo Deefow. Odayaasha dhaqanka beesha direeda oo isugu jira ugaasiya nabadoonna iyo waxgarad ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo faragelin dagaalka dhibaatada baan geystay halkaas ka dhacay. Ku dhawaad 30 maalmood ayuu dagaalkani waxa uu ka socdaa deegaanada Kabxanle iyo Deefow oo hoos tagay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha direeda ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo baaqdiray halkan shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay qolo yaro target ka dhigatay Kabxanle iyo Deefow target ka dhigatay tiraahda had iyo jeer waxa la dagaalamaynaa qolo dirah war dirku sidaa Allahu Akbar war sidaa ma hadirku dirku waa badweynta India oo la soo faruuray ninkii hor joogsan lahaa baa la rabaa dirku sidaas uu la maqaam yahay waxa imika dhibka aad ku haysaan waa laf yar oo surra kamida waxa target ka dhigateen marka anigu waxaan oran lahaa dhimayahu nabaddu idinkay dan idin tahay iyagana dambay u tahay laakiin idinka ayay gaar ahaan dan idin tahay arintaas inaad nabad ku dhaqantaan nabad keentaan nabad la timaadaan waayo dadkan Ilaahay baa meeshan ku abuuray idinkana Ilaahay baa idinku abuuray qolana laga rari maayo qolana ka dhamaan mayse meesha ay degan tahay wax walba waxay ku wanaagsan yihiin dhaka wanaagsan in laga joogsado magaca direed ee had iyo jeer ku hadaaqdaan iska daaya diri waa badweynta India weeye hal qof warka ka soo baxa waa shaqeynaya haddii marka adiga aad masaalix u taagan tahay ugaas oo waxa aad raadinaysaa ay xal tahay annaga xagga annagana xal laga weyn maayo haddii la waayo oo xalimaasha iska soo bixi waayane waxay dhali jirtay unbay iska noqonaysaa laakiin waxaan kugu cadeynaynaa oon ummaddu u cadeynaynaa islaamka Ilaahay u cadeynaynaa meel kasta oo ay joogaanba weligana dad xal diiday ma nihin mana diidi doono nabadduna muxuu ii sheegay nin walbay dan u tahay qodobkaas aniga halkaasaan yaan kaga gudbayaa waxaan rabaa inaan u gudbo qodobkayga xiga diri meel kasta oo joogto waxa dhacay dhagaha kama laha way aragtaa way u muuqataa dadkoodii ayagaa laga rabaa inay ay daryeeshaan wixii la aadan iyo wixii qurux waa wixii sharaf waa garanayaan laba reer oo isku filahaana waxaan caddaynaynaa halkaas in dowladdu ay tallaabo rasmi ah ay ka qaaddo labada qolana qolada qaldan waa qolada lagu soo duulay annagu baladweyne daanta aan la deganayn waa wasoo tagna kumana duulo buulo barda kuma duulo beer gadiid bay xawaalada deganyihin kuma duulo jeenta kundishay deganyihin kuma duulo waa duuli karnaa gaadiid waa leenahay ciidan waa leenahay wax allaaliya waxaan rabno oo fala ayaa tallaabadan doonaanu qaadi karna laakiin waa ka xishoorayna dibtii meesha ka dhacday waxaan ku baaqaynaa sidii ugaaskuba uu ku baaqay nabad in nabadda la qaato oo la xoojiyo ugaaska waxaan ugu sii darayaa ugaas nabaddii ku baaqday dee dad baa baabaayo magaalooyin baa la gubay dibtii meesha gaadhay inaad ballan qaado tahdo waa iga bixis ayaa laga rabaa qodobkii labaadaa wuxuu yahay dowladda waa markii ugu horreysay dhacdada noocaasi xanuunka leega ay dhacday la baabiyey magaalooyin aan dowladdu ka hadal madaxdeeda kala duwana qaybahay tahayba marka laga reebo kilibyo yaryar oo wax ictibaar aan lahayn oo meelaha aan ku arkaynay laakiin dowladdu kama hadal waa ku dhaliilaynaa waa ku cambaaraynaa dowladdu inay dhacdada Kabxanle iyo Deefow ka dhacday oo aanay hore u dhicin dowladdu inay ka aamusto ama tan joogta ahaatee ama kuwii ka horreeya ahaatee aanay dhicin marka ugu dambayn qodobkaygu wuxuu yahay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha iyo dadka khayriga ka shaqeeya dal iyo dabadba inay la soo gaadhaan dadka wixii ay haysteen imaalkoodiina la baabiyey naftoodiina lagu soo duulay maanta mucsir bay taagan yihiin sidaa darteed waa in loo soo gurmadaa meel ay joogaanba sidaa darteed waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh nabadda ha la ogaado dadka meeshaa degana waa dad yar oo kooban oo laba qoys oo yaryar ah sidaa darteed waxaan odhanayaa oo aan cod dheer rabaa inaan ku idhaahdo
هكلفين إن قربت كميلة فوق فوق وكي مادو. نستيح عبد القادر حسن راضية يي تي في دلسن مقدشو. si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo buttonka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta